dalladan soo saf oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo shirar ku saabsan adkaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada u waday bulshada iyo madax dhaqmeedka qaybaheeda kala duwan ayaa soo gabagabaysay kulamadaasi waxaanay ku qabatay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana xidhitaanka kulamadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda soonsaf iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool iyo qaar ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka sool iyo mas-uuliyiin kale guddoomiyaha hay-adda soonsaf anwar warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey xidhitaanka kulankaasi iyo sidoo kale ujeedooyinka cidaaranayd kodarihiin iyo howlihiina kale aada u badan yihiin aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka sool ee ugu horeeyo bare saabka iyo bare saab xigeenka maayarka iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka sool oo runtii mar kasta oo ay hawli naga soo gasho gobolkan aada iyo aada noola shaqeeya noona fududeeya wixii aanu gobolka ka qabanayno aada iyo aada bay u mahadsan yihiin horta hay-adda magaceeda waxaa la yidhahdaa soonsaf sida halkaan ka muuqata boordka waa hay-ad maxalliya ka jirta dalka Soomaaliland kana shaqaysa arrimaha nabadda isdhexgalka bulshada dimuqraadiyadda xuquuqa insaanka iyo wixii la halmaala sababta odayaasha iyo madax dhaqameedka loogu yeedhayna waxa weeyaan sidaynu ka warqabno dee waxa weeyaan waa nabadoonno odayaashu iyo cuqaashu waa albaabka laga gala nabadda sidaa daraaddeed haddii aad cuqaashii iyo odayaashii aanad la shaqaynin nabaddaasi ma guntamayso inaanu xog kala helo annana warbixin idiin sheegno idinna wixii aan weydiino a ka jawaabtaan xog waraysigaasi wuxuu ku salaysan yahay sidii bulshada laysu dhexgelin lahaa waa ogtihiinoo marka dee nabadi dhacdo ee ay dadku heshiiyaan waxa qurux badan in nabaddii hoos loo daadajiyo waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan khayr qaba oo wax khayr qabaana ka soo baxaan marka waxaan rajaynayaa inuu midhodhal noqdo wax wanaagsanna ka soo cuqaashii iyo waxqaladkii ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulamadani lagu adkeynayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka sool iyo madaxdeeda maantana halkan hotel casuur ee degmada laascaanood shirka ugu qabatay aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa waxaan leenahay kama furan baan ugu soo dhoweyneynaa aad gobolkana horey dee shirar nabadeynta ku saabsan aad uga qabateen aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dad maantana halka ka qabateen waad ku mahadsan tihiin mahadda labaad waxaan u celinayaa howlwadeennada samsef oo xafladdan inoo qabtay aad wadaan ee aad noo sheegteen ee guddoomiyaha hay-addu uu noo sheegayna waa soo dhoweyneynaa ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool maxamed aadan cumar waxaanu ka hadlay muhiimadda ay kulamadani u lahaayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka sool xakaroo mahad iska leh dallada soonsaf iyo hay-adda saferwall oo inta badan ka shaqeeya nabadaynta iyo sidii bulshadu u gaadhi lahayd hal nabadeed meel kasta oo ay dhibaato ka dhacdana ay u dareensiiyaan dadka nabaddu waxay tahay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed